Okay, sawirka koowaad. Tijaabi araggaaga. Meeshaan waxaa ka muuqato lix kalar. Lixdan kalar, shan ka mid ah waxaa ku qoran lambaro. Waxaa laga rabaa inaad sheegtid lambarada ku qoran. Waxaad haystaa 10 sekin. Haddii ay kugu yartahay, fiidiyowga boos dhow, kadib raadi. Okay, waxaan filaa inaad garteen. Haddii aanad garanin, lambarada ku qoran waa 5, 7, 8, 9, 3. Kalarkan waxaaba kuma qorna. Sawirka labaad. Sawirkan idin muuqdo waxaa ku qoran magac. Waxaa la dhigayaa naashitiin magac ku qoran. Waxaad dhigtiin 10 sekin. Haddii idin ku yartaani, fiidiyowga boos dhow. Waxaan filayaa inaad garteen. Haddii aan garanne, magaca ku qoran waa Soomaaliya. Haddii aad seegtay, araggaagu waa 100%. Sawirka xiga. Sawirkan waxaa ku qoran tiro. Waxaa la rabaa inaad sheegtid tirada ku qoran. Waxaad haysataa 10 sekin. Haddii ay kugu yartahayna, fiidiyowga boos dhow. Waxaan filayaa inaad garateen. Sawirkan qofkii garawaye, qofkaas araggiisa waa lagu jiraa oo maleynaa. Lambarka qoran waa lambar 3. Haddii aad gartay, indhahaagu waa fuul. Sawirka xiga. Sawirkan waxaa ka muuqda xayawaan. Waxaa laga rabaa inaad sheegtid xayawaanka ka muuqdo, ama inaad gartid xayawaan inuu ka muuqdo. Waxaad haysataa 10 sekin. Haddii ay kugu yartahay, fiidiyowga boos dhow. Waxaan filayaa inaad garateen waa sidii la rabay. Waad haleeshay, indhahaagu waa fuul. Laakiin haddii aad garan xayawaanka ka muuqda waa kaasuum, ayaan ku soo dhahayaa. Sawirka xiga. Meeshan waxaa gaar ah inaad ku saartid xayawaan ama bisad, iska u taqaanid inaad ku saartid laga rabaa. Waxaad haysataa 10 sekin. Haddii ay kugu yartahayna, fiidiyowga boos dhow. Waxaan filayaa inaad garateen. Haddii aad gartay, waxaad tahay qof indho qaba. Laakiin haddii aad gardin, waa taas farmashi aad iyo. Meeshaan waxaa ka raadisaa bisad. Sawirkan waa sawir ku adag sida aan filayo. Meeshaan waxaa ka raadisaa bisad. Waxaad haysataa 10 sekin. Haddii ay kugu yartahayna, fiidiyowga boos dhow. Boqolkiiba 98.7 waxaa umaleynaa dadka inay tan gafeen. Qofkii horta review oo kan arkaa dhigiisa fuul waa 100%. Haddii aad garanin, waa kaas bisadda, waa taas. Waayo waxaa ka gari kartaa bisadda dhigeeleeda mjida kuwan kale, sawirdan kale dhiga malahan. Fikir. Meeshaan waxaa ka muuqda sawirkan, meeshaan waxaa ka muuqda xayawaan. Waxaa la dhihi karaa waa xayawaan ka muuqda. Waxaad haysataa 10 sekin. Haddii ay ku yaraan, fiidiyowga boos dhow.
waxaan rajaynayaa inaad garteen. Sawirkan aad gartay indhahooda waa fuul, haddii aan garinna waa kaas shabeel ayaa ka muuqda. Inta sawir ee aad sida saxda ee ugu jawaabtay noogu soo qor qaybta kamatiga, adigoona fiirsanin jawaabaha. Waxaan fiiri doonaa aragtidaada iyo sida dheer aad wax u arkaysid.